aad baad u mahadsantahay Cabdi Xakiin Roobka oo muddo saacadood socday wakiilna dabeylo xoogiisa waxa uu ka dhacay habeenimadii xalay ee Muqdisho iyo qaybo badan oo gobolada dalka Soomaaliya ka mid ah inkasta oo dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen raxmada eebe haddana dhinaca kale daadad roobabka ka dhashay ayaa sababay qasaaro dhimasho iyo burbur soo gaaray xaafado dhowr ah oo ka mid ah magaalada Muqdisho wayahay khasaaro intuu leegaysayna bila hadda ma loog yahay iyo waliba burburka hantiyada uu geystay roobkaasi meelaha qaar waxaa la ii sheegay in guryo dumay ay dad ku dhinteen tirada dadka roobabka ku dhintay inta la og yahay ilaahay hadda waa 3 ruux oo laba ka mid ay yihiin caruur isku qoys ah kadib markii degmada Boondheere guri ku yiilay uu qoys ka mid ah dadka dhintay uu ku dumay way dhici kartaa in dhimashada ama khasaaraha uu intaa ka badan yahay dad iyaguna sidoo kale ku dhaawacmay amaba ay kasoo gaadhay dhaawacmo jiraan roobabkaasi daayay dad dhaawacyo ay kasoo gaareen dhowr qof oo xaafado kala duwan oo magaalada ku yaalla waa la ii sheegay waxaa jiray gawaari habeenimadii xalay markuu roobka da-ayay gaadiid roobka daadadkii socday ay qaadeen markaad maraysid magaalada Muqdisho meelaha qaar waxaad arkaysaa roobabkii da-ayay oo biyo dhigay wadooyinka waaweyn ee dhexmara xaafadaha gobolka Banaadir qaar ka mid ah wadooyinka ayaaba xirnaa saakay oo buhullo ka samaysmay halka qaar kalena ay yihiin kuwa ay biyo fara badan buux dhaafiyeen waye sayid markaynu taa ka nimaadno dee dadka xaafadaha iyo weliba magaalada gudaheeda degan waxaa jira iyaguna dad danyaro oo degan goobaha ay dadku ku barakaceen amaba abaarta saamaysa ama dadka dalka gudihiisa ku barakacay ha noqoto iyo kuwa xaaladooda ma laga warqabaa innabayna wax saameyna ku yeesheen roobabkan dhacay dhinaca kale roobabka marka laga hadlayo saameyntiisa saameynta ugu daran waxa uu ku reebay xeryaha ay ku jiraan dadka kasoo cararay abaaraha ku nool duleedka magaalada Muqdisho maadaama ay degan yihiin guryo ka samaysan cawshado ulo iyo maryo la isku geeyey oo dhibicda roobka celin karin xilliga kulaylkana kulka qoraxdaan iska difaaci karin dhowr ka mid ah barakacyaasha oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in ilaa iyo xalay roobkii da-ayay uu ku dul seeray iyagii caruurtooda islamarkaana qaarkood waxay ii sheegeen in saakay ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo inay ku mashquulsan yihiin moosidda biyihii soo galay aqladii ay deganaayeen daadadka roobabka ka dhashay way innaba wax gurmada iyo weliba taakulaa oo dhinaca dowladda iyo weliba dadka gargaarka fidiyaa oo hadday noqoto dadkaasi abaaraha kasoo barakacay danyarta ee roobka saameeyana noqoto amaba goobihii guryihii dumay dadkii roobka waxyeelada kasoo gaadhay loo fidiyada inta ogaalka adagtahay ma jiraan roobka saacadihii lasoo dhaafay maadaama uu ka da-ayay Muqdisho daafaha magaalada iyo guud ahaan gobollada dalka dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho oo markii horeba ay saameyn ba-an oo dhibaato ba-an oo dhanka nolosha ay haysatay ilaa iyo maanta ma jirin gurmad la taaban karo oo dadka loo sameeyey inkastoo maalmihii hore inta aanay roobku ka uran gudaha dalka ay jireen gargaar aan sidaa u buurnayn oo ay sameynayeen dadka shacabka iskood isku xilqaamay ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa iyo weliba hay-adaha samafalka iyo dowladda qayb ka tirsan ee mas-uuliyiinta dowladda inkastoo roobkan saacadii lasoo dhaafay uu da-ay ilaa hadda ma jiro cid ka tirsan dowladdu arrintan ka hadashay saameynta iyo guud ahaan khasaaraha roobabka daadadkii ka dhashay iyo weliba gurmad loo sameynayo dadka ay dhibaatooyinka ama saameynta ba-an roobabkuna ay ku yeesheen oo dadka barakacayaashu ay ku horeeyaan waye geerta gala haddaan saynab ku weydiiyo wararka qaar baa sheegaya in isgaarsiintan iyo sidoo kale korontadaba ay roobabkan ay saameeyeen iyada taasi jawigaasi suwa xalay toole saameyn inaba ma ku yeelatay labadaas oo dir aynu ognahay inay bulshada u leeyihiin ahmiyad aad u ballaaran marka qaab nololeedka iyo hanaanka hadda casriga loo nool yahay noqoto saameynta guud ahaan adeegyada aasaasiga bulshada roobku si siman buu guud ahaan dadka u saameeyay ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho habeenimadii xalay meelaha qaar korontadii leerarku ay ka maqnaayeen meelaha qaarkoodna saameyn ba-an bay dadku ku yeesheen oo roobku waa uu ka xoog daraa
sidii hore ama maalmihii la soo dhaafay qayb badan oo roobab ka dhacay gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho isgaarsiintii dankii weliba guud ahaan nasiiba adeegyada korontadu buu saameynta ugu badan meelaha qaarkood xaafadaha roobabka ku yeesheen.